السلام عليكم كسر تحني نو سعده وكسب سنه بوك 48 لو سبعه فتن زيد الشرعيه ودا شرع سيارات ايام بدنا شرع سيارات وكل اي وين ثرو يو اكشن نو ثرو يو اكنت حتى تقفك قول سنه زد واحد كي قول استب فعل هيك قول سنه دوت مكو ولا بوكو مكو كل اي دوت حكو قول سنه وحكو شري هدي اتقف بالاذن على الدوليسي بدنا واحد استعمال سوا اريغدا صح qofka markuu doonto ku jirana wax kastaba energy-giisa dhan wuxuu ku bixinayaa inuu dooda ku guuleysto wuxuu soo dalisanayaa hadiis aayad quraan ah taariikh hore u dhacday statistics iyo xisaabaad buu soo dalisanayaa si uu argument-iga ama doodas ugu guuleysto haddii aad ku guuleysto hadda dooda qofka kale wuxuu u badan tahay inaad fikirkiisa waxba aadan ka bedelin kaliya aad ciil iyo cara iyo cuqtad uu ku abuurtid waxa kaliya aad meesha sameysay wax weeye guul yar aad gaartay oo adigu aaminsantahay inaad ku guuleysato dooda laakiin cadal cusub aad sameysatay ariyadna waxay ku dhibban yihiin qofka xaaladda uu ku jiro ayay ku xiran tahay haduu qofku faraxsan yahay positive u fasiranaya haduu xanaaqsan yahay negative u fasiranaya again waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa iyo qofku waxa uu yahay haduu qofku insecurity iyo kalsooni darro iyo amni darro ay ka buuxdo qofkaas wuxuu badan tahay erey kasto aad dahdeen inuu xumaan u qaato inaad isaga personal ah tahay isaga shakhsiyan aad ku weerareyso inuu qaato badan tahay waxa isweydiisa markii aad doodaysid laba waxyaabood kow doodan wax faa'iido ma ka helaya haddii jawaabtu tahay maya ka dhaqa labo doodan wax khasaara aniga long term effect migu yeelanaysa long term effect saameyn oo mustaqbalkayga dambe ay saameynaysa migu yeelanaysa jawaabta haddii tahay maya ka dhaqa markii aad dooda ka dhaqaaqday waxay u badan tahay 99% inuu qofka bini'aadamka dooda aad uga dhaqaaqday inuu ixtiraam iyo qadarin ka qaado meesha aad qofka ka guuleysanayd oo cuqdad iyo ciil ku qaadi lahaa uusan ku ixtiraam lahayn badanaana dadka dooda badan qof jecel ma laha dadkuna ma ixtiraamaan marka hadiis xataa waxa jira rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadaan khaldanayn uu sheegay ah yaan i balan qaaday inuu dooda ka tago anuu balan qaaday guri jannada hadaan khaldanayn comment waad igu sax kartaa marka hadii aad rabtina dadku ku ixtiraamaan qadarin badan aad ka heshid markasta waxaad ku goolaysataa actionkaaga ficilkaaga ku goolayso qofka result tus show don't tell qofka wax tus meesha aad maantana murmilahayd aad qofka kale la doodi lahayd so when through your action never through your argument waxaad ku guuleysataa ficilkaaga marna ku guuleysan dood iyo hadal iyo buuq intaas aan ku soo gabagabeynayaa maanta waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh